ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya habeenkii xalay ahaa ee arbacadu ay soo gelaysay waxaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada London. fanaankii soomaalida badankeedu ay u yaqaaneen boqorkii cuudka maxamuud ismaaciil xudeydi oo fanka soomaalida ku jiray muddo 4 iyo 7 sannadooda waxaa da-diisu imikaay ahayd 29 jir waxaana fanka uu bilaabay isagoo 18 jira haddaba taariikhdii marxuumka waxaa warbixinta ku eegayay wariyahayaga caydaruus bershia labo bilood ka hor ayuunbay ahayd markii xaflad loogu sameeyey marxuumka magaalada London halkaas oo uu kaga dhawaaqay inuu ka fadhiistay fankii oo uu ka mid ahaa hormuudka fanka soomaalida muddo 4 iyo 7 sannadooda waxa uu ku biiray fanka isagoo 18 jira haddana waxay da-diisu ay ahayd 29 jir maxamuud ismaaciil xudeydi oo habeenkii xalay ay arbacadu soo gelaysay ku geeriyooday magaalada London ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanayay cudurka coronavirus marxuumka ayaa lagu maamuusi jiray inuu ahaa boqorka cuudka kaas oo khibrad durugsan u lahaa tumistiisa abwaan maxamed aadan dacar oo ay kasoo wada qayb qaateen horumarinta fanka soomaalida oo hadda ku sugan magaalada hargeysa ayaa ka warramay waayihii iyo taariikhda suugaaneed ay soo wada mareen abwaan musiishan maxamuud xudeydi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun maxamuud ismaaciil xudeydi allah u naxariistee waa laba soo beelood anigu ka hadli karaa mid waxa weeyaan geerida maxamuud ismaaciil xudeydi geeri xaqa buu dhintay meeshii ilaahay ugu talagalayna wuu ku dhintay horta magacyadan xitaa saakaa ku sheegaysayn anigu umaan aqoonin axmed iyo uma aqooni anugu waxaan uqaanay anugu maxamuud baan ugu aqaanay maxamuud aabbihiina ismaaciil baan uqaanay maxamuud ismaaciil xudeydi baan ku baranay anagu xudeydina waa aabbihii isaga xudeydi lamaon jir aabbihii ba xudeydi la yidhaha sida kulic oo kale waxaanu ka mid ahaa qoladii markii dhaqankii iyo fankiiyo waxaanaynagu maynaan lahaan jirnee la bilaabay dadkii cadan reer cadmeed buu ahaa qoladii cadmeed buu ahaa cadani bay ahaayeen markaa way ka dambeeyeen walaala hargeysa iyo kuwa dhaqanka waxa bilaabay hargeysaa laga bilaabay dhaqan soomaaliya awal hore carab iyo hindi iyo baaniyaal iyo waxaasaa wax wadi jiray meeku ku soo baxayda abwaanna mahayn heesaana mahayn jiraana mahayn wuxuu ku soo baxay kaman markaa iyadoon lays harag ayaa la odhan jiray nin ina xudeydi la yidhaahdo oo reer cadmeeda ayaa kamanka soomaaliya tuma dabadeetana sidii laysu maqlaya waa la yaqbaanay markii dambes 16 baa inaga noo yimi somaliland ayuu soo galay uu yimi hargeysa waxaan isku baranay markaa markaasaanu inagu isbaranaanu soo aragnay saasu waa markuu waxoogay joogay halkanana wuu inaga tegey jabuuti buu galay jabuuti buu in badan joogay ku xanuunsaday markii babes gaadhay markii dambe wuxuu iga sheekeeyey inuu isagoo dhakhtarka ku jira markii leeyay waa dhimanaysa uu dabadda uga soo cararay isagoo dharkiisita sidii buu dib ugu soo noqday haddana somalilan dabadeetana sidii buu joogay in doora buu ahaa tii 80-kii cajilad la qabto oo la sheegsheego iyadoo dadku murmo oo ay qayliyaan oo qof waliba heebas uu leeyahay aanu lahayn uu sheegto oo bibilo laysku qabsaday ayaanu soo saaray in qaanu dhaqan beenta ka saaro axmed marduuf oo ka mid a muusiishanada hadda looga dambeeyo tumista cuudka ayaan weydiiyey sababta allaha u naxariistay xudeydi loogu tilmaami jiray boqorka cuudka xudeydi waxaan leeyahay oon odhan karaa oo aan hubaa inuu horta musician buuxa brofeshina uu ahaa dad badan uu caawiyey ama uu baray oo iminka ugu dambeysay hablo iyo ragba ayeentii hore dee uu soo saarayna ciiddaba ka badan waxaa sii xusuustaa heesihiisa aan ugu jeclaa iyo laxamihiisa ugu jeclaa
وحكمي رفتون وحكمي الناس اللي تري ورهويو لبعض أبو علي وسيم حسوس كرو وحبا شرعة سعادة قصعته وحن أول كرالي هو إلهي هو نحرس وحكلا وحكلا قرر مايو إلهي نحن قصة مرسيو لكن نمبر وان موسيقى نمبر وان حبيبي أيها وأنا كنت أيام دولنا هدي على لا وأنا سيم حسي دولنا جيلش الدبّي دوان كوسوبي ري بهذا موسيقى سومالي دا وحكم ده نور الدين من ومرحوم كو قدونسي كمان كعود كا يشهد وكو عبال مرينة يو تمستي سعود كا وحانا ويدي يد حلقة وقتي يشيلاش الضمبة أبوان كو إنا الله وإنا إليه راجعون نولا بوارد انت كل نفس دائقة الموت نفل بوما علم برد من الساعة تير بارد عاي عابي فنك صوماليات يانو نكرا مركو ضيدي ووي عبد الله قرشي يو يا تير بارد عاي أنا كان السجارة أبو وحنا هين بورنش يا مركها وحوي ونعكسن أو تطبج عليهن أو وحوها تبقر بوها بقر دربا وحيس صوت ترى يا سوغان كلا دوان أو جيري ذا مرحوم كاي كحو صيام قار كمي ذا هلا بور هذا الصومالي ذا ما دام وودن تعذر كدوني ذا فراها باسكو يا إيه كورونا فيروس وحانا كمي ده نندالين يرا ولغو مغا عابا عبد فتاح بانه كاسو كسوغان مغالا ده هرقيسا ما سو تريا ابوان كا وحا كمي ده غودة يحودي دو غيري دو حقوي يه وحا دمق حسوس لو المدى يغو حورشو رول كانو حر ريا حلغاني مصيبه دو اي حميسي دوني دي حباشا ده نغا دير يه بودي غاغا نغا حران